maalintii lagu dhawaaqay gooniskutaaga iyo dib loo soo noqoshada madaxbannaanida Soomaaliland 18 May 1919kii oo sannad kasta si weyn looga xusi jiray dalka iyo waddamada dibadda oo ay dadka reer Soomaaliland ku nool yihiin ayaa 18 May ee sannadkan 2020ka oo ku buuxo 29 guurada madaxbannaanida qarankan. Hase yeeshee 18 May 2020 xaaladdu waay ka duwan tahay ama waay ka bedelan tahay sidii hore sarada COVID-19 ee dunida saameysay awgii, taasi oo dadku badi guryahooda ku dabaal degayaan. Madaxweynaha Soomaaliland khudbad toos ah oo warbaahinta u mariyay waxa uu kula hadlay dadweynaha reer Soomaaliland, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba. Haddaba xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa qabatay barnaamij toos looga daawanayay shabakadda Facebook-ga, kaasoo xus iyo baraarujinta sidii ay ku timid 18 May, isla markaana ay dood ku wadaajiyeen khadka Facebook-ga Dr. Reiso Adna Aadan Ismaaciil iyo Professor Iqbaal oo ku kala sugan Soomaaliland iyo waddanka Koonfur Afrika. Haddaba doodda iyo aragti wadaagooda ku saabsan 29 sano ee ay jirtay Soomaaliland waxa uu qabsoomay, waxa ka dhimanaya halka ay marayso waqtigan, iyo welibana siday dunidu indhaha uga laalisay xaqiiqada Soomaaliland ku saabsan. Bal aynu ku horeyno waxoogaa guud mar ah oo la xidhiidha taariikhda waayo aragnimo iyo shaqo ee Adna Aadan iyo Professor Iqbaal. Aynu ku bilowna ee Dr. Reiso Adna Aadan waxa ay wax ku baratay jaamacadda London. Adni waa kalkaaliso caafimaad iyo umulisata qoyskeeda waxbarasho ku soo qaadatay London 1944-kii. Adna waxay ka howlgashaa qaybahaas caafimaad, xaqiiqdiina waxay u ololeysaa arrimaha ka hortagga gudniinka fircooniga ah, iyada ayaana aasaastay. Adni waxay wasiir ka soo noqotay Soomaaliland 2 jeer, mar waxay ahayd wasiirka horumarinta arrimaha qoyska, sidoo kale waxay soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda 2003-2006. Sidoo kale Adni waxay ahayd u qaabilsanaha Soomaaliya burburkii koor ee hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO. Waxay aasaastay cisbitaalka Adna Aadan ee magaalada Hargeysa iyo jaamacadda cisbitaalkaas oo ay hadda maamusho. Sidoo kale Professor Iqbaal oo ah muwaadin u dhashay dalka Koonfur Afrika wuxuu safiir uga ahaa dowladdiisa dalka Eritrea 2012-2016. Dr. Iqbaal hadda wuxuu professor ka yahay oo uu ka howlgalaa jaamacadda South Africa, horena wuxuu u ahaa agaasimihii hay'adda UNESCO gaar ahaan qaybta carabta iyo arrimaha Islaamka, wuxuuna shahaadadiisa PhD-ga ka diyaariyey jaamacadda Woodstar oo ku taalla magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana waxa uu bartay culuumta xiriirka caalamiga ah. Waxaanu carabiga iyo arrimaha diinta ka soo dhigay magaalooyinka Qaahira oo Masar ah, Riyadh oo Sacuudiga ah, Manchester oo Ingiriiska ah, iyo Johannesburg oo Koonfur Afrika ah. Waana hogaamiye diimeed ka mid ah hogaamiyaasha diinta Islaamka ee waddanka Koonfur Afrika iyo khabiir siyaasadeed oo Geeska Afrika ah. Professor Iqbaal sidoo kale waxa uu qoray buugga la yiraahdo Soomaaliland waa dalka Afrikaanka ah ee u dagaalamay inuu helo qaranimadiisa iyo aqoonsi caalamiga. Haddaba Salma Sheekh oo daadihinaysay barnaamijkan ayaa uga horreyn weydiisay Adna iyo Iqbaal aragtidooda la xidhiidha Soomaaliland 29 sano halkay soo martay, xumaan iyo samaan, iyo wixii ay dhanka marka iyo diblomaasiyadda halka ay ka gaadhay ama ka marayso waqtigan. Waxaana ugu horeyn su'aasha ka jawaabay Adna Aadan. So welcome guys, welcome, welcome. Thank you. My first question is, it has been 29 years since the Republic of Somaliland has declared independence from the Union of the former Somali Republic. No one, and I have said it before, no one else knows better than the two of you, the good, the bad, and the ugly that this country has went through. And I would like to know, from your points of view, what has gone right and what has gone wrong for Somaliland since 1991. Okay, well, who do you want to start? I'll start. I would like to start with you, Dr. Adna. Since I'm the oldest, I'll start now. Aniga ayaa bilaabaya. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Soomaaliland iyo cid kasta oo na aqoonsan. Soomaaliland ahaaneed ayaan ugu faraxsanahay sanad guurada 29-aad ee kasoo wareegtay dib loo soo noqoshadii xurriyadda ee 18 May. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariin. Waxaan idiin rajaynayaa wanaag sababtoo xaaladda hadda lagu jiro ee cudurka coronavirus. But today our joy is much bigger than any pain we can experience, any sadness.
We mourn the dead. We hope for those who are ill to recover. But we rejoice in the achievements of Somaliland, which are really miraculous. Haddana aad ayaan ugu faraxsanahay xaalad kasta oo lagu guda jiro. Allah ha u naxariisto inta dhimatay. Waxaan caafimaad u rajaynayaa kuwa ka soo kabanaya xanuunkan. Sidaasi oo ay tahay, waxaan aad ugu faraxsanahay inay Somaliland halkan soo gaadho. Taasi waa xaqiiqdii ah wax mucjisa. Inta aanan idiin soo gudbin mawduucaygan, waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo Barofeseer Iqbal dhammaan dadaaladiisa uu ka geystay dalka iyo dadka reer Somalilandba. Markii aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda, Barofeseer Iqbal waxa uu ahaa qofkii ugu wanaagsanaa ee u hadla arrimaha Somaliland eena soo mara. Waan kaaga mahad celinayaa Barofeseer Iqbal dhammaan wixii aadna tartay, waanan kugu qiimeynaynaa. aan dib ugu soo noqdo dalkayga aan jeclahay ee Somaliland. Somaliland ahaan aad ayaan ugu hanweynahay dalkayaga, isagoo aan hadda helin wax aqoonsi ah. Somaliland waxay adduunka tustay inay ka wanaagsan tahay dalal badan oo adduunka ah. Somaliland waxay gaadhay waxaanay cid kale run ahaantii gaadhin. Waxaan wax kasta ka soo bilownay eber. Yaa ii sheegi karaa dal kale oo halkaa wax ka soo bilaabay? Caawimo la'aan, taageerid la'aan, aanay cidna taageerin dhan kastaba, mid dhaqaale iyo mid kalaba. And so much more help than we have received have bigger hiccups. So I think today is a day when we say we have proven to the world that we have a long track record of 29 years of a climb in democracy, of peace and stability, a graph. Somaliland iyo dadka reer Somaliland taas ayay sameeyeen, kuna sameeyeen xooggooda, maalkooda, dadaalkooda, maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen nabad, waxaa kale oo aaminsanaayeen dimuqraadiyad. Maantana waxay haystaan wixii aanu annagu samaysanay, iyadoo aanay cidna naga caawin, cidna nagu taageerin. Sidaa daraaddeed, haddii waxoogaa hoos u dhacahi nagu yimaado, dalal waaweyn oo naga dhaqaale badan wuu ku yimid. Haddaba waxaan filayaa maanta inay tahay maalintii adduunka loo sheegi lahaa inaanu dhignay rikoor dheer oo 29 sannaa, taasi oo aanu rikoorkaa ka samaynay dimuqraadiyad, nabad iyo xasilooni. Intaasi oo dhan maanaan samayn wax hoos u dhaca, taasina waa waxay gaadheen dadka reer Soomaalida. Waxaan doonayaa inaan taasi ku hanweynaano qof kasta oo reer Soomaalilana meel kasta oo joogo. Laakiin mas-uuliyad ma taal halkan, sababtoo ah wax kastaba waxay u baahan yihiin dayactir. Waayo haddii aad maanta dhisto guri qurux badan, wuxuu u baahan yahay dayactir, rinji, qurxin, toostoosin. Laakiin markaad dhammayso, aad isku dheeli tirto, wax kastaba way u dhan yihiin. Sidaa darteed waxaan filayaa inaan annagu gaadhnay in ka badan himilooyinkayagii 80%. Haddii aanan helin aqoonsi caalami ah, ma aha inaanu guuldaraysanay. Laakiin adduunka ayaa ku guuldaraystay inuu aqoonsado dimuqraadiyadayada. Adduunka ayaa ku guuldaraystay inuu aqoonsado nabadayada ka hana qaaday geeska Afrika. Adduunku wuxuu sii wadaa inuu ciqaabo Somaliland halkii uu wanaag u samayn lahaa. Namaysiinin wixii aan u qalmaynay, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay maalintii aan odhan lahaa Ilaahay ayaa mahad leh, maadaama uu Ilaahayna siiyey waxaasoo dhan. Alle wuxuuna siiyey jaanis aanu dadkayaga dalka dib ugu soo celinno halka ay dalalka kale u yaaci lahaayeen caalamku. Waxa uu ka jeestay dowlad ay dadka shacabka ahi doorteen, saqiir iyo kabiirba. Waxaanu soo saaray musharax cod badan oo aqlabiyada qaatay, kaasi oo madaxweyne noqday. Haddana uu xilka hayo Muuse Biixi, kaasi oo ku yimid doonista dadkayga. Haa, dad kale ayaa u codeeyey kuwii la tartamayay. Taasi waxay tahay dimuqraadiyad, taasi waxay tahay xurriyad. Taasi waa sida xorta ah ee loo doorto hoggaan, maaha xoog.
لكن وحا لدورتي وان سي وضي كرا سومالي لان طبن ساعدود وان انشعلا هاي سومالي لان كهذا الكيدا لكن وحا ليه مانتا إلهي أيام هذا لأون السي وحا صوني معاه وان انكفر حسنانا هالكا انشوغنو محا يالي وحا نكاد كان عدو بدن او آنو لحين سيدا درتيد وان انشعلانا سومالي لان وان انشعلانا وايو هذا نتشعلان سومالي لان وحانو تشعلنا هاي نفاها يغا آدي آد أيادو مهد سنتي. Thank you very much, Dr. Adna. You have actually answered much of the my question too, but I would like to go to Professor Iqbal and ask the same question that Dr. Adna has just answered, which was what went wrong and what went right for the Republic of Somaliland since 1991.